وزير كاري مهدي بدا سومالان دكتور سعد علي الشري يا مركي غوري سيكا هادا هادا لادا كسو يري وزير دولار مهدي بدا الدل كيسو تقي مراد كعربتا اللي حيجي شيسكا دكتا بربرية عدا لقلي وحان الدكتور سعد علي الشري عدينا سومالان شيسكا لقل شي دل كاسيس تقي مراد كعربتا يسوغ فرينو دري دولار دي مراد كعربتا زوغار انت نكاه لين وحوري قول كاين وحان كي حضي غلاقاتك انك دحي انك مراد كاشتين وقلي nek iyo GB World iyo sheeno galay nek iyo dawladda Imaaraadku ayaan kaga hadlay waxa ka runtii aan ka waajisay in shisheeno galay aynu qayb ka ahaayeen inaka iyo yaka oo xidhaadaan jirin oo nagu weynaysay arrinka sidii ma taqaan ku jirtay social media ayaa ma hanba wa aniga sunti waad waxa weeye waa cid kale oo saddexaad oo awood u leh inay heshiisana inay shisha ka gasho ina amuraha Soomaaliya ma jirtay waxaan ku xirsheenayaa inay ma taqaan dadku waa dhisiiso hadalkii uu ka waadiyo u cadeeyo mowqifka Soomaaliland iyo nooca heshiisada aan galeen kala tageen ee ma taqaan waxaan xirsheenayaa runtii in qodan kuwo inakana faa'iido in loo leh dhinaca marka laga eego dhinaca dhaqaalaha dhinaca siyaasadda dhinaca istaraatiijiyadda ee gobolka laftiisa runtii faa'iido u leh ee all the good hands inaka maxay la wadiyo heshiis kala galay iyo gobolka runtii waxaan doonayaa inaan waadixiyo shakiga laga muujiyay social media iyo la soo xiganayo hadalkii wasiirka dawladda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ee oranayay maxay u jiray tafaahum aan bayno jiray ka qaybgal heshiisyada galay oo ka qayb gashay Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay annagu inta noognahay cid kale oo ku jirta heshiisyada oo aan ahayn labadeena darafnaan jirin meel kale oo saddexaad uu runtii ku qoraa oo la saxayay fiidimaan jirin arrinku waa labadeena noo dhaxay heshiiskan galeena waxa weeye waa mid labadeena bay noo daneenaya waxa heshiis daneed weeye markaan sida lagu kalsoonaado loo ogaado ayaan rajayn doonayaa si kastaba taarintina ayaa dalayntii u taagnayd afriil 18 saacadood ugu dambeysay Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.